dabaal aan ku galo haye madax marooyin aan ku galo haye kala aan ninka dabaal u hooyo haye kala kala laakiin aad gurij mu baahnaad yaa gurij may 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 les maana yes luqta mu galeysay biye he qorey sabaal he saaxan biye ilma bi qabsadeen buu soo dhumiyo maleeyay madka soo dhumiyo inuu ku tan jiiday ma taarkay nadii ana waye kala aan ka yum badino haye luqta kala bisu adeeso inuu cadaa lu galo go'da wadan cadka ku xirta su'aadina aku xabtay jiiday Look at Bobby J.